جوهات نسو قاري يا شيخ إذا ما ضبط إيران إن جعنت كل جين مركب وذي سليد لجن اللي هي مريكنك أرنت بدأ يا عرق إسكوسي شريريسة ورك كانوا وحي شيخ ين حوتين تورر عرس إن وقال دونه إن قرك لو ساريه دولة خضر أو صو صارتي ور عصب أيا ندول استاج دونه صدق قف إنك بدن أيا لقد لي مرنك قزة دور iyo 10 kiis aadad ee la soo dhaafay arrimahaas ayuu barnaamijkeenu daareeyaa diilaa ilaado iyo qodob kale oo xiiso leh soo dhawaada meel kasto dunida ka joogtaan sharaf iyo karaam inoo tahay waqtigiina qaaliga professor shafiic la soo dhaweeyay waxaan toos u aadeynaa aan iran iyo markabka ay afduurtay waxa soo dhaweeyaa professor ma tsana abdhafido waxaag arintaanu aad iyo aad ayay halisteeda u leedahay in dagaal ayaa qarka loo saaray ayaa leeyahay maxaynu kala soconaa markabkan Iran ay afduubtay ee saliidda wada abdhafido waad maasantay dagaalkii ugu fiday waxii laga cabsanayay oo la soo dhaafay maanta 97 tahay maalmihii la soo dhaafay waa anagii ogeyn maalmihii musiibooyinka taariikhda ay ku tilmaameen oo dhibaatada Israa'iil soo gaaraysay iyo حماس iyo qaybii kale Israa'iil Qudus iyo xoodhana awoodooda si ziyadeysay ma lama yaqaano sida lagu soo gaarsiiyay laakiin waxa iska cad in dhulka hoostiisa magaalooyin waaweyn ay jiraan sida Allah sida aad sheegtay waqtiga ugu dambeeyay Iran ayaa waxa ay soo qabsatay oo soo masabiray qabsatay Cumaan ka soo qabsatay markab shidaalka qaada saliidda qaada oo Mareykanka u leeyahay waa garanaysaa inay iska tahay taantaansi ay ayduna sameynayso maadaama ayadana dhowr jeer la taansaday waxaan ogeyn inay markabkeeda ay keentay baabul mandab oo xaggaas ay rirsi u socotay taasoo weliba arrintaasi si cakiraysay haddana hadday qabsato markab Mareykanku leeyahay oo saliidda qaada waxaad garanaysaa dhinaca loo socda waxa ay tahay sidaa hadda ka dhawaajisay bawaatan loo diyaar garoobaya waxaana in lagu dhufto xuutiyiintii oo isleeyihiin Wall Street uu qoray jaraa'idka Wall Street oo haddana yani aanba daqiiqaba ayna daafin in lagu dhinay la gaaray waqtiga lagu dhufan lahaa ay leeyihiin xuutiyiinta waliba waxa kuwa sheegay waxa weeyaan waa Western diplomatic oo kala duwan meelaha la target gareysanaya abdhafida waxay sheegeen waxa weeyaan waa meelaha ay sawaariikhda kasoo tuuraan iyo droneska labadaas ayay cayimeen waa particular ma noqonayso in yemen toos loo markar waxaa laga baqayay inay toos loo weerarayo sida lubnaan ku dhacday dadku qaxeen hadda laakiin waxay sheegeen meelaha mara laga soo tuurayo kruusiyada iyo droneska sababtuna waxa weeyaan bay isla haddaba mar dhowba waxay geysteen weerar ayay geysteen oo waxay tuureen gantaal tan plastic ayay tuureen abdhafido oo xaggan gaalka aadan u tuureen marka waxayna weerareen waa commercial ship markab ganacsi ayay weerareen mar hore mid Mareykan bay weerareen marka arrintu faraha ayay ka baxday wixii la lahaa halaga hala qabtana waa la gaari waayay haddii arrintu ay qaxdo sida Israa'iil ba shalay ninka suxufigii uu lahaa si emotional ayay arrintu ku dhacday ayadoon go'aan la gaarin marka kadib hadday qaraxdana waxba lagama qaban karo marka uu taxliilayay yani West Bank ee qaybtan daanta galbeed ee Falastiin oo laga cabsanayay intifaada cusub inay ka qaraxdo sidoo kale anagu waxaan leenahay si fudud oo emotional ayay ku qaxi karaa dagaalku waxbana lagama qaban karo laakiin Blantyre wuxuu aad ugu celceliyay oo ay dhammaan mantiqadu dhammaan isku waafaqeen in laga hortago inay ballaarato Sacuudiga iyo Turkiya iyo dhammaan way kala mid yihiin laakiin Iran waxaad moodaa hadda inay ayadu sii hurinayso maadaama ay markabkan gacanta ku dhigtay saliidda oo iska commercial shaqaba ku lahayn meesha ay kasoo qabsato qalada arrinta abdhafido halkaas ayay hadda maraysaa waa hagaag muxuu ugaga dhigan yahay qabsashada markabkan saliidda wada Iran Mareykanka iyo xulufadiisa oo haatan waardiyiin iyo badda cas iyo maraakiibta isku socota waxaynu la soconaa inay dhowr jeer ugaga digeen xuutiyiinta toddobaadkii soo dhaafay ay dhowr qof ka dileen haatana ay diyaar u yihiin inay difaacaan maxay ugaga dhigan tahay Mareykanka iyo ma isku dhici doonaan xulufadooda iyo Iran arrinta markabkan mise si kala loo maarayn karaa ayaad isleedahay Iran maba aaminsano inay wax ka dishay
نيكي سراو طبعا حريرنا ايران روتينتا هي شيء سوريا روتينتا روتينتا ها حوتينتا لو ويرو محي وانا قمت اتكوى ضعه روتينتا ايو سؤاشي دو حيولا عيسا سيطان رالا وديسر عدين وحين لوغنا هاي يس حلوفوضا مرايكن كو هقاميني اني كاقو عانتا اني ورديير مراكيبتان دوني دي سيغا قوشي روتينتو اي ويرانيين دوان حاتن ايران باقبستي مركا مرايكن كلها ده هقلي هاي ان سيدا ورباينتو اي غوريسو ما عانتانو مصطبابي كرتا ان اي اسكول عان ايران هي مركز مرايكن كو عانتو قعنك هذا الاسكول بدشو أم حلفاء برضه وارديني سي مرايكن إيران. ها عبد الحفيد هو سلا سيدا هم فهموا يعني Thank you. إيران ما بقى من سنة طب ها إيران ما بقى من سنة وحن تقعد السعودية إن عدك اللو جديد إذا اللو جديد يعني من سنة هاي وحوي يعني إن حوت اللي تعرفت معناه هو إيران ولا ويراري إن حزب الله اللي تعرفته هو أيضا ولا ويراري عبد الحفيد هو نيكي اللي قد لي سوريا اللي قد لي سيدا سي من سنة وما آمن سنين إسرائيل وحيش مريكا وحي لا يجي سيان ينات أي ولا بآمن سنتاي أنت أن أم لنا إنه يسكلو ويهين ولا وحي رهدين مرك أي بوتين يا وحي رهدين أنا ونو حسمنا أن ألاينس دول فلوس أو إسكو حدا بد بدوين تإلا من التريليم كا وادو هذا قوات قرنسا يعني بربريع با مش السعودة مرك وحي وقد جنت يهدي الله تابي روتين تإن إن إيري الله تابي لابو ضيع وفرن waxa isticmaasha marka qare ee wax inayna dabin ku dhicin oo aan loo adeegsanin international law-ga aan qabanin dalalka waaweyn oo laakiin dalalka emerging country dalalka soo koraya qabta taas way iska ilaalinaysaa san diplomacy intii ka maqleenay laakiin waxayna iska ilaalin doonin inay gantaalaha ay heystaan ay gacanta u geliyaan xoojinta qalabkeedii oo dhan ay Iran ay leedahay ay ku dagaalamaan xoojinta taasna waxay khatar gelin kartaa haday sameeyso طبعا وانا لا غران دوان هدي وهي خطر جلين دونتا ان عيدن اسكا داف غناسي اسكا داف عيدن هن نقطو 22 وطن اما هن نقطو يوروب وهي دونتا نقطين اي مادان ان اني واي وخ ويان وخان قد كو سارن هاي وقتي ادون كو اسبدلو يا يا تا كو سارن يا وقتي ان سا وهن دينا وهدي لي قبن واي او دعان وخا كعرنس او حقيقه او لا على كل قبا قبا وخا لا امسي هي ان اسكتي لسوغيو او دعو waa la kareen natiijada dadka ama sida isaga fogaaysay dawladda aan qadar arinta ku saabsan tarxiilka ama dhoofinta laga dhoofinayo mas'uuliyiinta Hamas oo sareysa Falastiin guud ahaan gaar ahaan Gaza ay iska fogaaysay maxaynu kala soconaa hata nuxso beegay dadawad ma hadsan tahay qadar waa dal dhaxaaba waad العالم ko dhanba u sugay hadda anaga Soomaaliya hatta marka aan nabada doonayno meesha ugu muhiimsan oo yaani anaga hadda aan dareenayno waxa weeyaan kuwan yar yarka shabaabka in lala hadlo sidoo Mareykanka ku qadar wala hadlay qadar Taliban ay ku wareeshiyeen sidoo kale waxa u yimaad madaxweynaha Ukraine baa u yimaaday oo waa dal negotiation ka duunka looga dambeeyay waxay leeyeen buug la yiraahdo diplomasiya bidoon xarbe inaad dagaalanto adigoo dagaalamaya aadan adeegsanin xabad laakiin qofkii kale aad tareyso waa halkay uga reeyeen khariijku is wataayo inta leeg qadar marka waxay tiri waxa barbar socday Israa'iil oo maal dhowaad waxay soo bandhigeen waxa lagu hadli doonaa Qaahira waxaana garwadeen ku noqon doonta Jordan iyo Masar markiiba way tageen oo waxay isugu tageen halka Al-Aqsa ay isugu tageen shalay waxay soo saareen waxay ahayd inaanan la ogolaan doonin displacement waa la isla ogaa taas in xagga la taga lama rabin laakiin meesha waxaa la rabaa in laga saaro qadar waxaa la rabaa sumcadda in laga dilo warkan ayaga ayaa suuq geliyay in dabcan qadar ay kula heshiisay in ay ayagu la isdiibaan in ay xabada la joojiyo in maxaabiista la socdiyo Israa'iil loo sameeyo halka laga qaado marka way diiddo waxay tiri qadar markii hore bilowga iyo intii istaba socdayba waxay heshiis soo jiray oo halka aan ku shireynay ama meel kale tageynay mara lagalama hadal lama soo qaadin in Hamas ay Hamas madaxdeedu meesha ay ka tagaan waxay ku taqtay waa muwaadiniin dadkii la oo aktar iska dhinacay kala ahaa la yiraahdo dalka ka taga macnaheedu waxaan doonaynaa maahan aad bay soo qabaysay kuwii soo dhaqay way ku ceyboobeen Cabdi Xaafid وهاك ان هدي اي نو اغنو ارتانو حماس دي رجلين بي اوتاهي ايا للي هاي ان هشيز كا مرايكن كا ايو اوده هاي خضر اي اسرائيل نو سامينو عيو كي يران كرتا
ويان وحقكم يعلمنا السوق ويان مريكم كأدب وبهي قدر قفكو يعني أود أود ما هنتن طبعا نقفك على لغو أقلكم وطلع لغو سؤالك أدب وبهي مريكم كده وأنا هندم ب وصو ويا perception كتوانتي هرة مركا وحبا أمي وحبا أم أمر بني دانتو قفكم مركوس قيمة يا لسي قيمة يا مركا سيو value يا لسي شاء وأنا سألت عن مرة البويدة هذا دولة الصومالي ayaga oo ka tagay saaxiibadeedii hore samaysto saaxiib kale ala balance of power si hadii ay wax ugu dhacaan adeena labada dhinac aad ugu baxsato oo aan laga tirkirin kaliya kabka nalasiye iyo taalmada oo caalamku neen ma soo gudbiyay markaas ayaa lagu tixgelinayaa marka ayaa qiimo yeelanaysa marka qadar go'aankan ay qaadatay shafaafiyada transparency-ga ay u hadashay oo ina cidnu waa biyelin waa lagu tixgelinayaa ay waxba uma dhibeyso kuso dhaw applicationka casriga ee BC BC waa application casri ah oo ku fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu mobilkiisa gacanta ama banki account-kiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash si aad lacag u dirto la soo deg applicationka BC ama booqo website-keena www.bc.com haddaba macmiil samayso account cusub kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada BC ku dooro degdegsiimo ammaano adeeg fududayn iyo qiimo jaban BC ku dir